ciidanka dabagalka ee jamhuuriyadda somaliland ama ciidanka sirdoonka jamhuuriyadda somalilan ay ku guuleystay khatartii ugu weyneed ee somaliland soo wajahnayd iyo waxaynu ka hadleynaa ciidanka hiil qaran ama aad u taqaanaan s s b ee tiradood iyo tayadoodba la basaasay hugantani loo basaasay iyo waxaynu kalenu ka hadli doonnaa kala geynta ee rabaan inay kala geeyaan ama shacabka iska hor keenaan xisbiga waddani la yidhaahda iyo urur siyaasadeedka ka ah laakiin intaasoo dhan waxaa ka horeeya bal horta faysal cali waraaba ahna musharax madaxweyne bal horta ila dhagaysta wuxuu ku hadlay

haddaba waa injineer fasal cali waraabe waxa uu sheegayo horta waa mid jirta sidaa darteed shacabka jamhuuriyadda somalilan waxaan leyahay inaad dhegin in wax ku maqashaan indhihiinan aad wax ku aragtaan horta way wanaagsan tahay haddaba xisbiga wadani jalaafada u rabo inuu u dhigo shacabka somalilan iyo weliba magaranaysa dalka jamhuuriyadda somalilan waa nin meel xun u wada jalaafadaasna ka yeelimayno shacabkana ciddii jecel somalilan horumarkeeda iyo somalilan magaranaysa ay hore u socota iyo somalilan ay noqota bashbashio barwaaqo waxaynu leynahaa hadaad rabtaan ha dooranina ninkan waddani la yidhaahdo ama xisbigan waddani doorta dalka iyo dadka cidda wax u anfacaysa madaxweyne muuse biixi cabdi xildiid rooble oo waddankan difaacay ku suntan taariikhda jamhuuiyadda somaliland iyo xisbigiisaba inaad doorataan iyo injineer faysal cali waraabe oo dalka lex jecla ka qaba ee dalkana u danqada had yojeer aynu ognahay in uu yahay nin jecel jamhuuriyadda somalilan taa marka halkaasa kaga tago haddaba saddexdaa qatarta ay kusoo socota somalilan ayaynu rabnaa inay bulshada u bayaanino laakiinse qaarkood laga hortagay laguna daba jiro ciidanka sirdoonka jamhuuriyadda somalilan ee gacanta ku dhigay qof haweeney ah ee weliba lacag lagu qabtay fag ah oo tiradeedna gaaraysa boqol kun ciidamada sirdoonka jamhuuriyadda somalilan waxay ogaadeen dalka la yidhaahdo norway iyo dalka la yidhaahdo soomaaliya inamo iyo hablo ama rag iyo dumarba in laga soo diray waqti xaadirkan ay ku jiraan gudaha jamhuuriyadda somaliland ay ku samaynayaan lacagaha feega ah horta waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa ciidanka sirdoonka jamhuuriyadda somaliland howlgalka ay sameeyeen ay ku soo qabteen qofta haweeneeda ah waxaynu og nahay in haweeneeda marka la wareystay ay sheegtay dadka ka yimid norway iyo muqdisho in ay joogaan gudaha jamhuuriyadda somalilan ee welibay ku samaynayaan lacagaha feyga ah ayagoo u shaqaynaya xisbiga waddani sidaa darteed waxay luleynaa shacabka jamhuuriyadda somalilan lacagaha feyga ah in aad iska ilaalisaan ee dalka la soo geliyey dalkana lagu dhaqayo dabadeedna la rabo in magaalada la soo geliyo in aad ka hortagtaan waa dad ka yimid norway iyo dad ka yimid soomaaliya ee xisbiga waddani wata sidaa darteed waxaynu leenahay howlgalka ay sameeyean ciidanka sirdoonka jamhuuriyadda somalilan waxaynu leenahay sharaf iyo mudnaan dushina ha ahaato sababtaas sidaa uleeahay waxa weyaan marka qof aad qabato sheekada ayadaa isfurfuraysa waxaynu ognahay in lagu daba jiro kuwii kale ee ayagana norway iyo soomaaliya ka yimide caasimada jamhuuyada somalilan iyo gobolada jamhuiyada somalilan jooga ee lacagta ku dhaqaya marka waxanahay shacabka la shaqeeya ciidanka ma garans jamhuuriyada somalilan kaasatan ciidanka sirdoonka jamhuuriyada somalilan waayo lacagahaasu la rabo in lagu ololayo inaad ka hortagtaan waayo wax alla waxay u taraysa dalka maba jirto waa lacagaha la dhaqo ee doolarka fega ah sidaa darteed waxaynu leenahay ciidanka ee arinka guulo waaweyn ka wa keenay wa iminkana dabagalka ku haya waxa weyan waa mid had ya jeer ee aan u seexano ee kalsoonida aynagu qabno weyaan waana kumaasantihin taa marka halkaasaan kaga tago tan s s b tiradeed iyo tayadeed huganta loo gudbayahay noo dambayso haddaba shacabka somalilan waxaan leeyaay قطرت أجو وينات السومالي لأن قصة الصعطة كنا صوادان حزب جوادني يقرر سياسات <applause> ككاه أيام ربعين برشة السومالي لأن سائم كأو أجدان إن نلوا ذاكنه أن جهل كان وحده شوكنا إن برشة الجمهورية السومالي لأن وح كستو قصة قطرة إن إن وش شغنه سد بريطانيا وحيالها أو أجدان سيد الله الصعوتان. سدحية تمان كنوفمبر دورة شذا دعيسة. دورة شذا دعيسة سدحية تمان كنوفمبر. عد كليه أن نتيجة ذا كل واقع كرتوا كوميشن كدورة شوئكة. هادا بحزب جو الدنيا. يورر سياسات ككاه قرشها عدة سن أي ربان إنا أمدا كمره هبابيان وحويه مر الله مرك الله الصاحروا.

hade ayagoona kumishinka go'aan ayna gaarin ciddii guulaysatay ayna sheegin ayay rabaan barnaamijka in ay sameeyaan ee weliba xaflad ayay rabaan inay u dhigtaan bal fiirsa ada reer somaliland waa khataraha ugu waaweyn ee ururka la yidhaahdo kaah iyo xisbiga wadani ay ku heshiiyeen siday ummadda hadhotoole ay madaxa isku geliyaan annaga waxaynu kaga dambaynaa aynu wax ka maqlaynaa ama shacabka somalilan ay e wax ka maqlayaan ay e rumaysanayaan waa commishinka doorashooyinka jamhuuriyadda somalilan haddaan dib u laabto oo kenya waxaa jiray nin la ohan jira rayla mola odinga taasay soo koobiyeyeen waayo arinkan iminka ay ku heshiiyeen waa arinkii -e -wa -arink raila odinga ama reyla mola udinka ninkii la oran jiray ee dhowr jeer ku dhacay hadda ka hor qorshahas isagaa sameeyey markaasaa wadahadal iyo waan waan la galay markaasaa raisal wasaare laga dhigay tii unbee rabaan marka ayaguna inay koobiyeeyaan waxaan kaga digaynaa shacabka somaliland inayna taa ku qaldamin kursigan ilaah baa bixiya laakiinse waxaa hubaal ah <mile> in nimanka ay rabaan lixda maqrabnimo marka lasoo xero bal uf adal wa nugu soo celin marka lixda maqrabnimo goob doorashooyinka lasoo xero dabadeedna ay tahay labayo tobankii saq dhaxe inay xaflad qabsadaan ay ku dhawaaqaan wax aanan jirin ay yihaahdaan kaahna wuxuu u soo gudbiyey xisbiyada qaranka waddanina wuxuu ku guulaystay xilka madaxtinimada

hiil qaran ama loo yaqaano s s b in maanta rag odrhanaya cuqaal baynu nahay somalilan deser baynu nahay in xogtooda ay gudbiyaan hadee hadalkayga u fiirsada inay gudbiyaan xogtooda waxaa sidaa samaynaya waa niman somalilan dayser ah cuqaalna sheeganaya inay xogta s s b tiradood iyo tayadood iyo inta ay dagaalami karaan ama isdifaaci karaan oo xogtooda ay ku jirta in la gudbiyo horta waxaynu leynaha reer somalilano waa mid ayaan daran ah dadka ku dhaqaaqayna waa dad somalilan deysan ah